السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا قاسعتي حسن جنال كان قد داواني سانو وأجمل جنال إن كسو دواد أصحاب جنال كوحران إن مقالة أنا قلت لك لي إن أنا إذن كنتو سيو إن دقمة كميدا أما حافظ كميدا إن مقالة ذا مقتشو أو مقالة ذا هرئي أداوين جرتين ونلميدا إن لكن أنا نهين مالي هرأ أو فرستين وحان كسو لحظي إن وضادي سونكي إن تتكاوين سونكي هذا إن مقال هران إذن كيسو كليي مانتان أمالينا يوليب إنو أها إن هران أصور دقاقي waxaan soo aaday dhankan iyo in wadada Saybiyaan tagaysay jidkan jidka Saybiyaan aan laha oo sida tooska aan ugu socono hadaan leexanin in Saybiyaan u nageynaya laakiin Saybiyaan ma u socdo waxaan rabaa inaan ka leexdo meesha aan ka leexanayo iyo meesha aan u socdo intaba muqaalkaad ku arki doontaan in muqaalada waxaan ugu talagalay inaad magaalada Muqdisho ku aragtaan sidoo kale to in aad aragtaan farqiga maanta iyo maxaa yiraahdaa heerka ay marayso iyo dhowr sano ka hor sida ay ahayd maanta inay soo kabsatay inay qurux badnaatay inay hagaagtay alxamdulillaah aan ilaahay ka rajaynayno intaan in ka badan masaajidkan hadda aan ag mareyno masjidka sheekh xasan aan lahaa asagaan ka leexanaynaa biidni illaahi alkariim masjidkan masjidka sheekh xasan aan lahaa kolay aagan caan buu ka yahay waad u jeedaan biiladan waxay ka imaadeen Saybiyaano waxay u socdaan dhammaan xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho ay kala aadaan kuwo waxaa loo raraa toos bakaaraha kuwo waxaa loo raraa maxaa la yiraahdaa dhanka iyo warshadaha kuwo waxaa loo raraa Cali Kamiin dhammaantood laakiin wadadaanay soo maraan awal waxaa la mari jiray laamiga caadiga ah oo gaariga kasoo baxo suuqa xoolaha ama gaariga kasoo baxo Cali Kamiin wixii soo mari jireen jidka soddonka toosay usoo qaadi jireen tarabuunkay soo mari jireen bacdeen waxay ka leexan jireen taleex sidaabay nambar afur soo mari jireen kadibna wixii soo aadi jireen Saybiyaano beerta jaadka ayagoo laamiga ku socda laakiin wadadii laamiga laga aaday way xiran tahay oo ma dhaafi karaan tarabuunka biilo dhan tarabuunku ugu eg yahay marka waxay sameeyaan tarabuunka wadadaas soo aadayso isbitaalka masaarida soo qaadaan waxay kasoo dhacaan iskooska digfeer kadib waxay soo qaadaan jidka weynaa ee aan muuqaalka hore idinku tusinayay ee soo aadayay xaafadan markay jidkaa soo qaadaan wadadaan ay kasoo leexdaan wadadan hadda aniga aan kasoo leexday ay soo qaadaan sidaas Saybiyaan u aadaan ama beerta jaadka u aadaan ama X control afku u aadaan waa inaad sidaa la socotaan waxaan ugu talagalay muuqaaladan inaan idinkugu soo gudbiyo wadciga rasmiga ah ee magaalada ka jiro oo aan lahayn wax been ah oo edit kareen ah aan lahayn warbixin been ah laanahu wax maanta been igu qasbaayo ma jiraan ilaahaanan ka magan galay laanahu almu'min laa yakdib qaacidada baan haystaa qof mu'min ah been ma sheego waayo maxaa yiraahdaa beentu mar bay banaan tahay laakiin waa mar naf lagu badbaadinayo ama laba qof heshiis looga dhex raadinayo intuna haddaynan jirinin kuma qasbani muuqaalan jirinna ma idiin soo gudbinayo muuqaal walba sidiisaan idinkugu soo gelinayaa dadka qaar baa waxay igu yiraahdaan maxaa dadka indhaha ugu abuuseysaa maad muuqaalada edit karaysid maad qurxisid waxaan ku yiraahdaa anigu waxaan aaminsanahay Muqdisho inay sidaan ku qurux badan tahay dadka fiirsanayana waa Soomaali anigu ajaanib waxba uma soo duubinin inkastoo wixii social media hadii la soo dhigo nooc walba ay fiirin karaan laakiin ajaanibta anigu luqadeedana ma garanayaan waddankeenana waxba kama sheegi karaano inuu dunida ugu cimilo fiican yahay dunida inuu ugu jawi macaan yahay way og yihiin burbur maanta baaba'san oo dad dariiqada jiijiifana ma jiro ninka awoodo jinkad buu dhistaa ninkan awoodina buushuu dhistaa ninka awoodana dabaq buu dhistaa kii kaletana guri normalahu dhistaa ee filla ah qof walbii tabartiisa dunida oo dhan baa nooca ah ayagu waxay ku jiraan guryahooda waa kartoomo waa waxaa u naqaanaa annaga maxaa la dhahaa barafka waxa la dhex geliyo magacoodii iga dhumayba barafka waxaa la dhex geliyo qasharka ahba guryahooda laga sameeyaa bacdeen safiitooyin waay bacdeen jingad bay wax ka sheegayaan aniga maya qurbo nin walba wuxuu rabaa ha dhisto nin walba waddankiisa u fiican ani waddankayga ii fiican Muqdisho cadday ayadaan aaminsanahay sidaanay noogu qurux badan tahay keliya un waxaa naga dhiman in shacabka la baro inay nadaafadda ka shaqeeyaan bis
cilad kale oo maanta ay Muqdisho leedahay ma jirto oo aan ahayn inay shacabka nadaafada ka shaqeeyaan. Xaafadan aan soo galay ee aan hadda ku socdo degmo ahaan horta waa degmada Hodan. Dhinac waxaa ka haysata xaafadii oo aan hore muuqaalkii idin kaga soo sameynayay. Hadda laakiin xaafadan aan ku jirno waa xaafadan jaamacadaha la dhahaa. Jaamacadaha la yiraahdo dhulkii hore jaamacadaha lagu magacaabay iyo aargadii iyo waxaasoo dhan muuqaalada xigaan idinkugu soo wadaha degdeginina, laakiin xaafadan jaamacadaha la dhahaa waayo soonankay ma noqon karto. Soonankay xaafadda hore aan idiin soo duubay jidkaaba toos u taga. Aniga marka dhinaca kala kala soo wareegay xaafadahan soo dhex marmaray, waxaa weliba ku yaala garoonkii jaamacadaha oo ah garoon aad u weyn. Indhihiinana aad ku arki doontaan inta baaxad la egyahay magaalada Muqdisho, maadaama tartamada degmooyinka ay bilaaban rabaan. Garoomo badan baa loo diyaariyey, degmo kasta garoonaa laga sameeyey. Hadduusan hadalkayga qaldanayn, waxaa laga yaabaa degmooyinka qaar inaynan lahayn, laakiin inta badan degmooyinka garoomaa loo sameeyey. Waxaan agmareynaa masjidu Nuurul Bayaan, maasha allah tabaarakallah. Waa dabaqa dheer ee sidaa quruxda badan, cimilada waddanka ka jirta, nolosha ka jirta, alxamdulilah. Wax walba oo ilaahay uu noogu talagalay oo nimco ah baan haysanaa. Waxa naga dhiman waa nadaafad bis. Anigu ma dhahayo fool xumaa ka jirto jiinkadaa ka dhisan, fool xumaa ma jirto. Ma dhahayo amni daraa ka jirto, ma jirto, alxamdulilah. Ammaan baan ku seexanaa, ku soo toosnaa. Ma dhahayo cimilo xun buu leeyahay, taane markaati waxaa ka wada ah gaal iyo muslim. Inuu waddankeena jawigiisu cimiladiisu 100% ay tahay oo wax laga sheegi karo aynan lahayn. Garoonkan hadda ag mareyno waa garoonkii aan idiin sheegay ee jaamacadaha, derbigiisa meesha uu kasoo bilaaday ilaa meesha uu ku dhammaadayna indhihiinaad ugu jeedaan. Maasha allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan toos idiin tusiyo garoonka baaxadiisa intuu la-eg yahay, weyninkiisa, jidkaana la neexalaynaa oo aan la soo jiirooday. Maasha allah tabaarakallah, waa aragtaan degmo walba kolay garoom u badan yihiin degmooyinka Muqdisho. Garoomada waa la badiyey, la-annahu dhallinyarada ciyaaraysay baa badatay. Waddankii rajo iyo hami buu yeeshay, dhallinyarada sidoo kale rajo yeesheen. Annaga oo dhan waxaan noqonay dad u diyaar ah ama raba inay doorkooda caalamka ay wax ka qaataan, dunida kale ay la tartamaan. Alxamdulilah, dhulkan kulli dhul dowladeed waaye. Qaybihiisa kalena insha allah waan idiin soo duubi doonaa, laakiin waxaan arkaa oo aan u dhahayaa dhul dowladeed waaye qaabka uu dhisan yahay, wadooyinkiisa intay la-eg yihiin, iyo laamiga saaran inuu yahay laamiyadii hore ee xilliga hore dowladda. Dabcan hadda dad shacabaha degan waan arki doonaa marka muuqaaladiisa insha allah oo dhammaystiran. Adinkan waxaan idin leeyahay muuqaalka haddee shaqadiina qabsada. Anigu waan shaqaystay, adinkana shaqadiina qabsada. Fiidiyoga like saara dhammaantiin, wada sheer gareeya. Qofka nagu cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaaw kacmo furan oo subscribe noo saar, kambalalka furo si muuqaal walba kusoo gaaro, sii sheer gareeya. Aad iyo aad xaafadahan aan soo galay oo dhan waa ujeedaan qaabkay u dhisan yihiin. Laamiga saaran waad aragtaan inuu dhul dowladeed yahay iyadoon cidna ii sheegin baan gartay. Adinkan inaad karanaysaanaan malaynayaa. Xaafadahan jaamacadaha la dhahaa muuqaalo waxaan idinkaga haya ayagana aan inaba caadi ahayn ee guryihii hore dowladda iyo dhismahoodii oo wax badan ay iska bedeleen. Qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka loo degan yahay, waxaasoo dhan keliya aniga inta aan dhaliil Muqdisho u qabo keliya waa u nadaafada. Ayadane biidnilaal kariim waqtigeeda imaanaysaa waa la nadiifin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay qof walba mas-uuliyadha iska saara gurigiisa iyo inta ku hareereysan gurigaaga, derbigiisa inta wareegiisa ah, iyo laamiga inta adiga ku quseysa ama waddada ee aad degan tahay, iska nadiifi. Waayo annadaafatu min aliimaan, annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxaasoo dhan waad garanaysaan imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa, waddadoo jidka laga qaado waa sadaqo. Guryihiina hortiina nadiifiyaa laidin oranayaa intaan bijidka shacabka la gaarinin. Adiga uun mas-uuliyad iska saar inta hortaada ah. Dhammaantiin aad umahadsan tihiin muuqaaladan sida aad mar walba uga falcelisaanna. Sidoo kale waan idinkaga mahadcelinayaa tan baraarujiska ahna si dad badan muuqaalka uu gaaro. Adiga laftirkaaga uga qayb qaada, taleefankaaga iyo gacantaada sii sheer karay.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.